أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولًا سديدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محاضرتنا مانتا او كما غابن كالينتا دلنيردا وحينو وحيسكغا شيغ دونا سيدي دلنيرتي اسلامكو اي قيبغا هاين اسبدل ولبا او نولوشا يو حضاردا iyo dhismaha iyo horumarka ummadda muslimka sida qayb uga ahaayeen. Waxaynu tooshka ku ifin doonaa dhalinyar baa tihiin, waa maxay maanta kaalinta idinkaga aadan ummaddiinna, iyo sidii loo horumarin lahaa, sidii looga saari lahaa dib u dhaca dhinac walba saameeyey nolosheeda, nolosha ummaddan ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa dadka daraasaadka sameeyaa inta badan dunida islaamka marka tirakoobka la sameynayo waxay gaadhaan boqolkiiba konton bay gaadhaan populationka caalam islaami ku nool. Boqolkiiba konton ayaa ah dhalinyaro. Dalalka islaamka kuwa ka mid waxa la gaadhsiiyaa 56 boqolkiiba 56 dadka caalamka islaami ku nool waa dhalinyaro, bal waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood dalalka islaamka kuwa ka mid a la yidhaha dhalinyartu populationka ama dadweynaha waxay ka mid yihiin boqolkiiba 70. Tiradaasi waa tiro aad iyo aad u badan weeyaan. Sidaa aawadeed, waxaa la gudboon cid walba oo ku hawlan wuxuu sheega dhalinyarada iyo samaynta mashaariic iyo barnaamijyo cilaaqala leh dhalinyarta, ha noqdaan mu'asasaad ama hay-aad ama culimo ama dad kale oo ducaada ama indheergarato iyo muthaqafiin, ha noqdaan cid walba oo ku hawlan wax ka qabadka iyo wax u qabadka dhalinyarta muslimiinta, inay xisaabta ay ku darsadaan tirada faraha badan ee ka mid ah dadweynaha iyo mujtamacaadka iyo bulshada muslimiinta. Waa inaanay ogolaan xisaabo qaldan oo ay kula tacaamulayaan shariixadaasi ka mid ah bulshooyinka muslimiinta, waayo haddii laga dhowhan yahay tiradaasi faraha badan ee ka mid a mujtamacaadka muslimiinta, waxaa ka dhalanaya in sidii wax loogu qaban lahaa, sidii loogu adeegi lahaa, sidii loo horumarin lahaa, sidii loogu samayn lahaa mashaariic iyo barnaamijyo iyaga wax taraaya waqtigan ay joogaan iyo mustaqbalkoogaba, in ay dhibaato badan ay ka imanayso. Marka dadka wax ka qabanaya arrimaha dhalinyartu waa inay noqdaan dad mu'ahiliin u ah oo lagu aamini karo mustaqbalka shabaabka iyo dhalinyarta muslimiinta, rag iyo hablo labadaba. Adduunkan maanta aynu ku noolahay, xitaa dunida gaalada, waxaynu isla ognahay in dhalinyartu ay u nugul yihiin afkaaraha cusub ee adduunka lagu soo kordhiyo. Taasina waxa weeyaan waa waaqic iyo reality adduunka oo dhan ka jira. Walidaalika ayaa qoladan la yidhaaho United Nations oo kale iyo hay-adaha gaalada ee faraha badan ee ka hawlgala
ee caalamka oo dunida islaamkuna ay qayb ka tahay tirada faraha badan ee dhalinyarta adduunka ku nool waxay ku darsadaan xisaabta ay ku darsadaan oo mashaariicda ay doonayaan inay fuliyaan waxay ku darsadaan xisaabta sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen tirada faraha badan ee dhalinyarada ah. Calaa sabiil misaal, mawaadiicda ugu waaweyn ee maanta ay isku howlaan dadka reer galbeedkuwa iyo mu'asaadkooga iyo hay-adahoogu oo uu ka mid yahay metelka oo kale in climate change-ka ama isbeddelka cimilada ee socota ama la dagaalanka faqriga sida ay sheegtaan horumarinta in xaaladaha dadka baahan ama sidii loo heli lahaa xaalad caafimaad oo adduunka wada saameysa amaba qadiyadaha dumarka oo ay ku andacoodaan inay wax ka qabanayaan intaba waxay aad iyo aada xoog saaraan dhalinyarta ayay xoog saaraan oy ku dadaalaan sidii ay dhalinyartu ay qayb uga noqon lahayd in mashaariicdaasi iyo ajendayaasha iyo barnaamijyada ay wataan. Waa inaad eegi kartaa sida ay uga shaqeeyaan iyo mashaariicda ay uga sameeyaan ay wataan sidii u hirgeliyaan magaaladan aan ku noolahay iyo dhulka aan ku noolahay. Metelka oo kale in mashaariicda ku wajahan dumarka ururada reer galbeedka iminka Hargeysa oo kale waxaan ka tiriyey daraasad aanu sameynay in ka badan 30 urur dumareed oo ay gaala dabada ka wadato cidda la adeegsadaa waa habla muslimiina oo dhalinyarada ama kuwa jaamacadaha dhigta ama qaar la tababarayo kuwa dugsiyada sare ee ka soo baxaya. Cumuuman waa mashruuc sidiisa ah oo dhalinyarada ka faa'iideysanaya. Haddaynu dib ugu noqono dowladdii kacaanka ee dalkan ka jiri jirtay waxaad arkaysay inay xoog saareen dhalinyarada inay xoog saareen. Waxaa jiri jiray wax la oran jiray ubixii kacaanka, waxaa jiri jiray wax la oran jiray dhalintii kacaanka. Sababta ay shuuciyiintii iyo hanti wadaagkii dowladdii kacaanku ay ubaxa kacaanka u samaysteen, waxa ay dhalinta kacaanka u samaysteen, ujeeddadu maxay ahayd? Ujeeddadu waxay ahayd, ayuu leeyahay qolakhawaad, sidii looga faa'iideysan lahaa tirada faraha badan ee dhalinyarta iyo shabaabka. Way. Haddaynu taasi aan isla garanay, Islaamku wuxuu xoog saaray dhalinyarada ayuu xoog saaray. Nebiguna sallallahu calayhi wasallam wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay sidii uu dhalinyarta u howlgelin lahaa. Qur'aanka ayuu ilaahay subxaana watacaala dhalinyarada kaga sheekeeyey innahum fidyatun aamanuu birabbihim, ilaahay subxaana watacaala uu yidhi wazidnaahum huda, oo dhalinyartiiba laga hadlayaa. Nimankaa dhalinyarta ay suuratul kahf lagu sheegay la baxsaday diintooda ee qaatay mowqifka adag qaatay mowqifkaasi oo ahaa inay diintooda badbaadiyaan ilaa maalinta maanta ah. Qur'aanka iyo kitaabka ilaah ayaynu ku akhrinaa oo aynu xusnaa innahum fidyatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Nebigu sallallahu calayhi wasallam xadiiska saxiixa min xadiis abi hurayra radiallahu tacaala canhu wuxuu nebigu sallallahu calayhi wasallam uu inoo sheegay sabcatun yudilluhum allahu fi dillihi yowma laa dilla ilaa dillah, toddoba nooc oo dadka ka mid ah oo ilaahay subxaana wa tacaala uu maalinta qiyaamaha uu u hareyn doono yowma laa dilla ilaa dilluh. Wa min baynihim, toddobadaasi waxaa ka mid ah wuxuu nebigu sallallahu calayhi wasallam shaabun wa shaabun nashaa fi cibaadati illah wa shaabun nashaa fi cibaadati illah. Waa marka xaggan inan baa loo jeedaa, yani waana sariix taasi nebi sallallahu calayhi wasallam annisaau shaqaaiqu rijaal kama saxa can nabiy sallallahu calayhi wasallam ilaa maa khasahu daliil, waa isla mid axkaamta way wada leeyihiin rag iyo dumarku ilaa axkaam uu daliil ragga gaar ku yeelay ama uu dumarka gaar ku yeelay. Marka nin dhalinyara ama inan dhalinyara oo ku kortay ama ku koray cibaadada iyo taacada ilaahay, wuxuu nebigu sallallahu calayhi wasallam uu xadiiskan noogu sheegayaa in ajarkaa weyn uu ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay. Marka waxa weeyaan waa qof dhalinyarnimadiisii oo dhan ku qaatay cibaadada iyo daacada ilaahay oo macsiida ka fogaa. Dhalinyarnimaduna
وحويًا واسد الشيخ محمد صالح العثيمين رحمة الله عليه في شرح رياض الصالحين كوكش هجاي وأداه أورد حيسة شنيت من شركة إلا صد شركة أورد حيسة تاسع إلى شباب شنيتهمن إلا صدن مركها قف كمدة داسي كل ما يستطاع عد إلهي سبحانه وتعالى بلا معصي ويل يقبر كدنا هذا أبال كيس وحويًا وين إلهي ما أنت قام وهرين عيوب يوم لا ظل إلا ظله. سؤال بقى ماشي كتير توقع قفك أي ساكتي فرصة داسي داد بدن أين ساكتها لغي يابا قفك أي ساكتي إنو دلين رميدي سي طاعة دي إلهي كو قاتو مركا هركاسي سوه ليا وحوه ليا هدي خصلة داسي إنو قفك طاعة دي إلهي وكسو النولا أي دافتي وحا أولي هاي إنو لحدة خصلات أما لحدة الرماد أكله وقيب كويشة أو قيب كقاطه عموما وبلن إلهي ويان نبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في حديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه وحو نبو كويلي وهو يعظه يسوي نهاية اغتنم خمسا قبل خمس شن الرماد وحكا قبصه وكفى إليسه انت آني شن كاليكو إيمان شن تا الرماد محاكم إذا شن تا خسلطات شبابك قبل هرمك لأن الرماد هذا كفى إليسه انت آني القبوبين واي أي دان الرماد إخواني يشباب نماد أي أهمية دموين أو اللي يضحي وحيقول لي هذا هي أولا مرحلة لأن مضو تقع بين ضعفين وحيكسو دحد على الله مرحلة وقفك بلا آدمك الضعيف هي ومرحلة الطفولة ومرحلة الشيخوخة مرة هاي عرور ودي أضو أضبها أنتي إن أبعدك الكثير سناته هي مرحلة أتهاي أذي دأه وأباهن إن أذيع وحن لقبته أتقدر إن أقول كتكتبته مركان اللي يرني مضى مرحلة عصي قفك وحه كتيرة هموم بدنا بوليه هاي طموحات بدنا بوليه هاي وحن كفكرة وحياة بدن أدوني إنه ناشي سوق حقيقيه وحلي وحياة بدن وكل ديروني إنه قبته ولذلك هذه أود داسي يتمرت عسي دلني يرني مضو إلا إذا هاي هدي لوجتشي هيو وحقبض وناكسن مد الدنيا هالنقض أما مد آخرة هالنقض هدي وحقبض وناكسن لوجتشي هيو دلني يرتي وحبضن أي قبنايان مجتمعين وحول نقرايان لفدبر بين نقر إما مثل كوا كله هدي نكون هذا اللهم for example أو كله وحيالها الله يرى social change كا أما يسبدل كبولشيد التغيير الاجتماعي أدون كلجوب بدلا يو أفكاره يا أيديولوجية كل الدودون أيا لا ذيك سدا داون لما ذيك سدو وايدات كدا داون أنت بدن وحكو ترتاع بسيب بدن بحكو ترتاع الخوف من المجهول وإن بدن إسرائيل حدات كل قاضان وضعي المجتمع ما أنت وكتر وحكب بدلا وعبسي بدن بقى كتير تو بيلو حماتا بيلو حبها جاي جوايان لكن ده اللي يرمد وحي ليه ديرنام بدن أي ليه ديرنام بدن أي ليه إيه مثل كوكلة يا مجتمع أمريكا كوكلة لقى قصة بلابو نينكي لونين تري أوباما باراك أوباما هو مدحون أمريكا كان نقضي وعند كده إنه مدحون نين مدو أفريكان أمريكاني إنه أمريكا كان نقضي مدحون وح almost impossible بهاد وحاجتها إنا دعوة، لكن إنه مدحون نقضه، ده تذكر مريكة كنا نرى وفهم يعني وحويان وح كساعدي إنه قيب بدن أورنيرتها مريكة كأوبدري، قيب بدن أورنيرتها مريكة كأوبدري، بل إيش كده هي؟ أجندها LGBTQ يا قوم نوتكا فعل كوجي تذكر أمسن يا بشكل عام
liberal agendaha mareykan gudihiisa ka socda maanta cidda dabada ka riixaysa odayaal maaha, maaha odayaal, waa arday jaamacadeed weeyaan, bal arday high schoolla ku jira, waa dad ka wada yar 30 jir ka wada yar weeyaan oo gaadhsiiyey inay mareykanka gebigiisii ay gilgilaan, mareykanka gebigiisii inay gilgilaan oo LGBTQ u noqdayba mainstream culture ku dhawaaday inuu Mareykan maanta noqdo, inuu mainstream culture, yacni maxaan u jeedaa mainstream culture, dhaqan la wada aqbalayo. Or markaan ardayga Mareykan ka ahaa 80-yadii, in dad camalkii qoomuluud ku dhaqmeeya jaamacadaha dhexdooda laguma arki jirin, laba inanoo gacmaha haysta ama dadka hortooda isku dhunkanaya, ma laba hablood dadka hortooda isku dhunkanaya, laa jaamacadda campuskayga aad ku arkeen, laa amaakin lacamal baa lagu arkeen, wuxuu ahaa wax la nacsiyay buu ahaa. Laakiin imaka oo kale today as we speak waxa weeyaan wuxuu noqday in dhaqan la aqbalay buu noqday, dhaqan la aqbalay ayuu noqday. Bal waxaa laga yaabaa in caalam islaami inay dhaqankaasi ay ku soo wadaan oo ay doonayaan inay adduunka ku ballaariyaan. Maxaan u jeedaa muqdada aan doonayaa waxa weeyaan inaan idin faasiyo ayo la qola khawaadan yar baa tiine isbeddeladaasi galbeedka ka dhacay odayaalmay keenin ee dhalinyar baa keentay, dhalinyar ayaa keentay. Sidaan idin lahaana haddaa imanka halkan aynu joogno, Hargeysada aynu joogno, waxa weyn ajende iyo mashruuc walba oo gaaladu wadato ama mid ideology iyo fikri ahaato, wali waxaan xoogga saarayaa dhinaca arrimaha dumarka iyo feminism-ka ura dumareedeeda 30 kor u dhaafay ee Somaliland ka jira, iday iscaddeeyeena websaadyadoodii bay ku jirtaa, Facebook-yadoodii ku jirta, maaha wax qarsoodi aan ku leeyahay, maaha diraasan aan ku sameyno, waxaan ku haynaa diraasa cilmi aan ka sameyn. Waxa weeyaan cidda adeegsanayaan waa hablaheennii weeyaan, jaamacadaha dhiganayay, hablaheennii high schoolada secondary schools-ka dhiganayay, hablaheennii jaamacadaha ka baxay, dhalinyarteennii inaba hable ayaa la adeegsanayaa. Cumuuman waxaan u jeedaa waqtiga dhalinyarnimadu waa waqti qofku markuu ku nool yahay uu u heelan yahay inuu ka qayb qaato isbeddel walba oo ku qanco, ha noqdo isbeddelkaasi isbeddel khayr leh ama ha noqdo isbeddel shar leh ha noqdeen. Walidaalika ayaa waxaan leenahay waqtigaa dhalinyarnimada waxaa loo baahan yahay in dhalinyarta lagaga faa'iidaysto sidii awooddooda iyo fikirkooga iyo dadaalkooga iyo acmaashooda falanteerka iyo tatawuca ah ee xilkasnimada ah loogu jihayn lahaa inay ummadooda iyo diintooda islaamkooga wax u qabtaan oo iyaga fursad la siiyo. Fursad in la siiyo ayaa waajiba. Nebiguna sallallahu calayhi wasallam fursad siinta dhalinyarnimada nebigu sallallahu calayhi wasallam uu hirgeliyey oo dhalinyarada wuxuu siiyey fursad ballaaran ayuu siiyey. Midalka oo kale Zayd ibn Xaritha, Jacfar ibn Abi Talib, Cabdillaahi ibn Rawaxa, saddexdu waxay ahaayeen saddex nin oo dhalinyaro ay ahaayeen, laakiin wuxuu hoggaan uga dhigay macrakad weyn oo dhex martay muslimiinta iyo Roman Empire-kii. Macrakad weyn oo dhex martay muslimiinta iyo Roman Empire-kii waxa weeyaan ayuu nebigu saddexdaa saxaabi Zayd iyo Jacfar iyo Cabdillaahi ibn Rawaxa oo dhalinyar ahaa ayuu nebigu sallallahu calayhi wasallam hoggaankii macrakada uu dhiibay. Cid laga hortegay maaha qabaail carab maheen, qabaail badwi oo saxaraha carabta ku nool maheen, waxa weeyaan dowladdii Romanka ayaa la waajahay. Laakiin nebigu waa maxay sallallahu calayhi wasallam saxaabadiisa si dhalinyarta ahaa uu ku kalsoonaa, iyagana kalsooni buu siiyey, wuxuuna ka warqabay in hawsha loo igmaday inay ka soo baxayaan. Midalkoo kale Usaama ibn Zayd 18 jir buu ahaa radiyallahu tacaala canhu. Nebigu sallallahu calayhi wasallam intaanu dhiman jeishkii iyo ciidankii u magacaabay Usaama ibn Zayd oo 18 jir aan dhaafin ayaa qaadu ahaa. Kubaar saxaabana waxa weeyaan ciidankiisa ay ka mid ahaayeen ka Abi Bakar oo Cumar radiyallahu tacaala canhu.
soo garmaysid wax lala yaabo weeyaan waa duruus aynu ka baran karno siirada nebiga sala allahu calayi wasalam in aan la odhan dadkani waa dhallinyar waa ilaa goormaa la odhan karaa waa dhallinyar waa dhallinyar dhallinyarta waa in doorkooga la siiye weeyaan dhallinyartuna waa inay fahmaan kaalinta looma baahan yahay inay gudaan hablo iyo inama labaduba cabd اllahi bn mascuud radi allahu tacaala canhu kama rawaahu limaam axmed fi musnadihi wuxuu cabdullaahi leeyahy radi allahu tacaala canhu oo 23 sanoodeed dacwada nebiga sala allahu calayhi wasalam la soo qaatay wuxuu yidhi kunnaa naqzu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa naxnu shabaabu laysa lanaa nisaa nebiga ayaanu duulaanka iyo jihaadka la geli jirnay oo qayb baanu ka ahayn ciidamadiisii wa naxnu shabaabun anagoo dhallinyar rasuuliba si adkeynaya dhallinnimadiisa uu leeyahay walaysa lanaa nisaa xataa mutazawijiin maanu ahayn u fiirso cabdullaahi radi allahu tacaala canhu markuu arrinkan noo sheegayo iskama lahaa ee laakiin wuxuu noo soo gudbinayaa xaqaa'iq iyo wadci iyo istraatiijiyad uu nebigu ku dhaqmay oo ah xoojinta soo imanka maanta ma maqalno maxay tole empowering woman soo ma maqalno empowering youth soo ma maqalno waa falsafada galbeedkii nooga yimid in dumarka la xoojiyo in dhallinyarta la xoojiyo soo ma nebigu sala allahu calayi wasalam waxa weeyaan he empowered the youth dhallinyarta ayuu nebigu xoojiyey sal allahu alayi wasalam dhallinyarta ayuu tusay kalsooni uu weliba ka doonayay inay iyaguna nafoo ku kalsoonaadaan oy ogaadaan inay wax qaban karaan saxaabadii nebiga zubayr bn cawaam 15 buu ahaa talxa ibni cubaydullah 16 buu ahaa cabdullaahi sacad bin abi waqaas 17 buu ahaa alarqam ibnu alarqam nebiga u ogolaaday inuu gurigiisa u saxaabada kula kulmo radi allahu tacaala canhu nebigu sal allahu alayi wasalam isna wuxuu ahaa ree beni makhzuum buu ahaa oo ahaa reerkii ree beni haashim kula tartami jiray sadanada masaajidka iyo in u adeega masjidka masjidalxaraamka kula tartami jiray ayaa haddana radi allahu tacaala canhu isagoo 16 ayaa gurigiisa u ogolaaday in si sira nebigu saxaabada ugula kulmo xitaa waxaad u fiirsataa halista uu bareeray ila nebigu sal alay wasalam in weerar baa lagu hayay si qarsooyin way ugu kulmi jireen laakiin waa maxay ina yaroo 16 maxaa garansiiyey inuu u bareero khatarta intaa leeg waxaa garansiiyey wuxuu garanayay 16 jirnimo iyo 17 jirnimo iyo 18 jirno inay ay ku noqon karaan dad ummadooda hogaamiya inay ku noqon karaan dad ummadooda hogaamiya inay ku noqon karaan ayuu saxaabigu radi allahu tacaala canhu uu garanayay haddaan dhinac kale uga wareegna kaalinta dhallinyarada aan tilmaamno dhinaca aqoonta dhammaadkii qarnigii labaad ee hijriga ayaa alimaam albukhaari raxmatullahi calayh maxamed bin ismaaciil albukhaari ayaa wuxuu hor fadhiistay isagoo 7 jira sheekhiisii isxaaq ibnu rahawiya waa imaam min a'imat alxadiid marka isxaaq ibnu rahawiya raximahu allahu tacaala radi allahu canhu ayaa isagoo ardaydiisii la hadlaaya ayaa ra'yi buu usoo jeediyey wuxuu waxaa fiicnaan lahayd in mid idinka midi inuu axaadiista saxiixa ee nebiga sala allahu calayi wasalam inuu kitaab ku ururiyo xataa yantafica annaasu bihi si ay dadku ugu manaafacaadsadaan imaam bukhaari baa wuxuu yidhi fawaqaca hada alkalaamu fii nafsi hadalkaa isxaaq ibnu rahawiya yidhi ayaa naftaydiibu ku dhacay waxaanan tamaniyay inaan noqdo ninkaasi ururinaaya axaadiista nebiga kitaabku ururinaaya habeenkii baa seexday buu yidhi markaas waxaan ku riyooday nebiga sala allahu calayi wasalam oo duqsi kusoo duulduulaayo aniguna aan duqsiga aan ka celinayay nebiga sala allahu calayhi wasalam aroortii baan u sheegay riyadaydii sheekheegii isxaaq ibnu rahawiya qiso macruufa talabat alcilmi ay wada taqaano
كتب المصطلح الحديث نا إنه كسوه مري إسحاق محو كفصر ريدي إما بخاري وحيني تذب الكذب عن حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم تقصي أن النبي كعل علني سيدوني أنه نبي قص ويما دو وحويا بينتا لمنك إن كذابين تا أحاديث بينتا النبي كشيغا يا أياد كهفي سا وتكبر احتري سا حديث النبي صلى الله عليه وسلم وقياسي كرتا يعني أئمدي إسلام كو إمام شافعي موطأ يسوى إنا يرى أي حفظي وحتى أنت أنو إمام مالك شيخي سي أنو مدينة وقتقين موطأ أو حفظ سنة إمام مالك رضي الله تعالى عنه قراءة أردقيس الشافعي آد بوش على وإن كان فصيح لقاف عربية وواضحة ويرميقي عربت الله سوكري واللقذه عربت هاي فصيحة يصوبرتي بركا إمام مالك مركو شافعي وموطأ آخرية أيو وكل راح يسين تري آدنا ووش على سو يربو حفظ سيرة يا أخبارتا علماء دي سلف كا علم غيران كبيرو دي ويبدين وانا إن وين صو حادر سنكرتان حدينو مسألة كلهم مهمة أنو نمعنو وأنو تصاليال كلا أنو سمينو تصاليا شاسي وحن حوق سارة يا لابو تصالي وحكي شيء جاية هو جامنتا ليدرشيب ما أنت وحلو قوقة بتهر جيسا سمينار فرمضان وكه الله ليدرشيب لأن يرتل البرايو سيوح له هو جامية وايو إخواني هو جامنتا هي ليدرشيب كم صوهرو إنه قفكو قبنا ولورد شاء وهم ويان قبنا وقب قفكو وكسبان كرو أو بران كرو أنا كنت هنا هذا نيرت مسلمين تقبلين نبوة إن الليدر شبكة أي آدي آد وبرتان إن آدي آد أي وبرتان ليدر شبكة وأنا أرهن مهم ويان تصالحه رأسا أن يدل وذاجي وحويان و محمد ابن القاسم الثقفي يعني بلاحظ قياس تايسوغو تدوبن شرايا لو ديبعينا لن أوفرتي بلاد الهند والسند تدوبن تنشربوا إخوانيها وأخواتي فتح بلاد الهند والسند ساك هاقا دراني مركو للكاسي وقبصدي أيا وحوكو لدغمي عدالد إيا قرصور عجيب ظلمي قبل الدقالمي إن تاريخ الهندية أدخل ذا ما في لي قاركين ديمه وجوحي كسر يسينهن طبقات دينية وولم الهندية من مدو آد بالله حقرا أحنا سوستا نين بنغالي إنه صاحبهن وحبيت دي بكوها يستي أبلايد فيزيكس شركة وينو أنت لنا وشقين تري كام عدو وينو نور الدم لنا كام عدا أمريكا نوع عن سنة أبلايد فيزيكس بكوها بي اتش دي marka maalin baa wuxuu ka sheekeynay sidoo islaamku u bedelay dhulkoogii ilaa waxaan waa isku bilaad in sindh wal hindi weeyaan bangladesh iyo pakistan iyo hindi waxaan u dhabay wuxuu yiri muslimiintu waxay dhulkayga yimaadeen buu yiri iyadoo nala xaqiro oo tabaqo hoosana loo haysto oo wax xuquuq aan leenahay aan jirin laakiin maxaa dhacay markii dambe islaamku wuxuu dhidibada u taagay عدالة يا قرصور ظلميين إسلام كولا دقالة مركا محمد القاسم رحمه الله تعالى ميليتاري اون ماشي كموفرن يعني مشكلة دا اي داد بدن اي مودان ان قري عارض وحلو قفر طوض دبتانا برطا لغاقا قماها ان قري وحلو قفر طوحا كا كا اضاق هدوسة دولة عدالة يا ظلمي لان كل سن اضو اساس لهيد تصالها اللي بادو حوية يعني اخواني يسنوا عبد الرحمن الناصر عبد الرحمن الناصر اسنوا قصص وعجيب عبد الرحمن الناصر حكم قوي حقبتي الاندلس يصور لوي لباتن شره ولبا مركو دوله الاندلس مركو حكم قبتي
waxay ahayd dowlad baaba'day bay ahayd oo dhulka taalla oo dhaqaalaheega in duweylaadkii Frenchigu ay sidaa doonayaan inay burburiyaan iyagii khilaafaad badani uu ka dhexeeyo. Laakiin Cabdiraxmaan Naasir raxmatullaahi calayhi isagoo lalaatan jira dowladda uu madaxda ka noqday waxa weeyaan wuxuu ka sameeyey dowlad adag oo xataa taariikhda Yurub marka laga sheekeynayo waxaa la yidhaha waxay aqwaa dowla fi Uruba fi lquruun alwusta bay dari aqwaa dowla fi Uruba fi lquruun alwusta qarnadii dhexa ama xilliyadii loo jiray middle ageska ee jaamacada historiga aad ku dhigataan dowladdii ugu xoogga badneyd bay ahayd. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey nin dhalinyaro ah oo 22 jira. Waxaan u jeedaa dhalinyartu inay hankooga kor u qaadaan baa loo baahan yahay, inay dhalinyartu ay aaminaan inay wax badan qaban karaan oo ay mashaariic fara badan ay ka qayb qaataan, mashaariicda cilmiga, mashaariicda caawinta mujtamaca, mashaariicda bedelka dhaqanada xunxun ee dhulkeena yaalla. Imika sidoo kale haddaan mashruuc aan ka hadlo marba in jaamacad baan maalin aan tegey darisna waan ka akhriyay kambaskii jaamacadda markaan soo galay waxayna beryihii aan Maraykan ka yimid bay ahayd. Beryahan Maraykan ka yimid oon dalka ku cusbaa bay ahayd. Waxaan arkay in jaamacadda kambaska gudaha jaamacadda dhexdeeda waxaan ku arkay cilbadihii casiirka ay ardaydu wax ka cabeen oo kambaska ku dhex daadsan, koobabkii in shaaha laga cabay oo ku dhex daadsan in kambaska gudihiisa, bal kalaaska jaamacadda gudaheeda ayaan maalin baan dhalinyartan ugu soo horreeyey. Kuwii naga horreeyey ayaa waxay wax ku wada cabeen oo meesha ku daasay, aniga gacantayda kaga guray. Imika haddii si kasta aad u hadasho waxa laga yaabaa in waqti dheer qaadato, laakiin haddii aynu helin jiil cusub eegada isbedelkan kuu sheegaya, imika Maraykan oo kale waxa weeyaan ilmuhu markuu xabaanada markuu galo ayaa la barayaa koobku wax ku cabay in salat almuhmalad inuu ku rido, ma tuuri karaayo, ma tuuri karaayo soo garmaysiin. Laakiin markuu sii korona kaba sii daranba oo waxaan syllabuska elementaryga grade 1 markuu ilmuhu joogo ayay ku jirtaa seebaad uga takhallusi kartaa koobkii aad wax ku cabday ee warqadda ka samaysnaa, qardaaskii aad nacnaca ka cuntay seed ugu takhallusi kartaa. Imika bal Hargeysa socda, Hargeysa in meel walba caagadihii biyaha ayaa meel walba buuxiyey. Waxay noqotay arrimahaasi dhaqan aan laysku canaanan bay noqotay, dhaqan aan laysku ceebeen. Beri baa 90-yadii anoo Imaaraadka joogaa, markaa Maraykan ka yimid ziyaaro ku joogay Bili waxa ahayd ayaa masaajid baan salaad cishaa ka soo baxay. Markaa masaajidku waxay hor socdaa, markaan ka soo baxay nin markaa isaguo sidii dharkii Yurubiyanku labisan yahay, shaad iyo surwaal hoosta geliyay, waxaad waa nin daasleed, waa muthaqafa, koob shaahu sitay wuu hor socdaa. Markaa koob ana markaa waxaan doonayaa way dawa ugu cusubtay moogti in badan Maraykan ku noolaa, markaa dhaqankan yaree daadintu wuu ugu yaraadkaa. Anaa ninkan ba iga qabsato, waxaan waa bal ninkan koobkan shaahay, koobkan uu shaahay ka dhameeyey wuxuu ku sameeyey eeg. Wuu socday, wuu socday, markuu bartamaha maraayo dariiqa ayuu dariiq caadi uu koobkii uu ku tuuray. Waxaan isleeyahay dhaqanka noocaasi waa dhaqan ka mid ah dhaqanada la bedeli karaayo. Way ka mid tahay in xashiishka la ilaaliyo oo la helo jiil dhalinyaro oo cusub oo wax ka qaban kara, waxna bedeli kara. Laakiin haddii dhalinyaradu ay isku haystaan in aanay waxba qaban karin, waxbana ayna bedeli karin, waxa weyn mushkiladdu taasi weeyaan. Waxaan filayaa ayuha alikhwa walakhawaat, tusaalooyinka aan idiin sheegay waxaan isleeyahay wax badan baynu
wax kaga bedeli karnaa wax badan ayaynu wax kaga qaban karnaa haddaynu kaga dayano sidii nebigu dhaneyrta ula tacaamilay dadkii sallallahu alayhi wasallam nebiga ka dambeeyey siday wax u bedeleen intuba waxa weeyaan waa amsilo aan isleeyahay dhalinyartu waxa ku qaataan oo waxna ha ku bedelaan laakiin haddii dhalinyartu ay u haystaan idinkoo ah 70% ama 65% persen aad mujtamacaad ka tihiin haddana laakiin waxqabadkiinu uu muuqan waayo waxaan isleeyahay waa mushkilad weyn oo dadkeenna iyo bulshadeenna iyo mujtamaceenna haysta maantada aynu joogno adduunka waxa ka socda isbedello badan baa ka socda idinkama qarsoonaan filayaa internetkee baraha bulshada waad ku xidhan tihiin isbedelada waaweyn ee adduunyada ka socda dadka muslimiintu waxay u baahan yihiin inay ku qaabilaan isbedel islaamiya oo uu aasaas u yahay caqiidadooda iyo diintoodu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh